waxaa halkan deela jooga warbaahintii intayna daawanaysaa iyo idinkaba waxaan idiin xaqiijinayaa maanta inaan xorriyadeedii helay. Maanta ay taariikhdu tahay 15 Shawaal 1444 hijriya oo waafaqsan 6 bisha 6 2020. Anigoo la xiray magaalada Burco laga soo qabtay taariikhdu markay ahayd 17 bisha 4 2019. Assalaamu calaykum daawadayaasha qiimaha leh meel walba oo dadweynada daafeeda ka joogtiin, waxaan hawadiidin kale nahay maalin wanaagsan. Maanta waxaan idinla wadaagayaa oo aan idiin soo gudbinayaa news degdeg ah oo hadda soo dhacay. Newskaas oo sheegaya in xabsiga maanta laga sii daayay suxufiga weyn ee Cabdimaalik Sheekh Muuse Ordoon oo ka mid ah suxufiyiinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan Somaliland. Haddaba sii deysmada Cabdimaalik Sheekh Muuse Ordoon ayaan maanta idinla wadaagayaa. Waxaana Cabdimaalik Muuse Ordoon oo in muddo ah kana badan 1 sano xabsi ku yaala Somaliland ku hayay xukuumadda Somaliland iyo ciidamada ammaanka oo gacanta ku dhigay Cabdimaalik Sheekh Muuse Ordoon sanadii tagtay 2019. Haddaba Cabdimaalik Sheekh Muuse Ordoon oo ah suxufi samafale ah kuna nool Somaliland ayaa waxa ay xukuumadda Somaliland ku haysataa in uu u ololeynayay khadiyadda Soomaaliweyn taa oo laga diidan yahay deegaanada ay ka taliso Somaliland. Cabdimaalik oo in muddo ah aan la kulmin xaaskiisa iyo weliba asxaabtiisa iyo weliba dadkii isku mihnada ahaayeen ayaa maanta waxa uu jaanis u helay in dibadda uu uga soo baxo xabsigii in muddo ah waqtigiisa uu ku qaatay. Haddaba Ordoon oo maanta la hadlayay saxaafadda ayaa waxa uu sheegay in uu si aad iyo aad ah ugu mahadcelinayo guud ahaan dadkii ka qayb qaatay sii deysmada Cabdimaalik Sheekh Muuse Ordoon oo uu ka mid yihiin ama ay ka mid yihiin suxufiyiin, siyaasiyiin iyo weliba hay-ado uu si qaas ah uu Cabdimaalik ugu mahadceliyey. Ugu dambeyntii daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa fiidiyogeena maanta. Waxaan idinkula wadaagayay sii deysmada maanta la sii daayay Cabdimaalik Sheekh Muuse Ordoon oo laga sii daayay xabsi ku yaala Somaliland. Tan intaan dib u kulmi doono fiidiyo kan ka xiisa badan, waxaan ku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Saaxiibadaada sii wadaag fiidiyogan, like dheh, sidoo kalena commenti ka soo bixi fiidiyogan. Tan intaan dib u kulmi doono sidaas iyo ammaan Allah.